وحيرها مامل قولت كا بوتلان سعيد عبد الله الدني أو شنو كنا تكون قبته قصر قام يحتوي ذا بوتلان يجرو ويا إم هذا اللي عيد كستو كشر قبل كشيء مناسب دي لقوا على مسار يي جيست كنا سوي تيم بلا نص مية مدحونا الدولة دا فدرال كي يسمع ليا مدن محمد عبد الله فرماشو أو ما انتقد ولا يجرون كديار ذا هاي مقرة جرو ويا عاصمة ذا بوتلان وكان مدحونا سعيد عبد الله الدني أو رما سيك هذا ليا بسم الله الرحمن الرحيم ما انتو بيشو تايس دي لو اتنك بيشو كواد لابو كن سغالي يتوانك وحانا لكو قبلينا شير جرائد ان دونين انا انكما ادعلينو حفلة دي على مسار كي بيشان لحي لو اتنك دي كدع دي مغالي دي قرو مركو بو الرئيس وحان ربا انا هالكو قم ادعلينو مدحوينا جمهورية فدرال كالصوماليات نظان محمد عبد الله فرماجو قدوميها اقل كسره قدومي كحيين ك لباد كلها شعب كالصوماليات قلياشا كلا دوين دولة فدرالكا مدعوي هر دلكا مدعوين حسن شيخ محمود يو مدعوين شريف شيخ أحمد سيدو كلا مدعوة دولة حمناها كا دولة فدرالكا جبلان جل مدوك هرشابيل يو كونفر قلبت سيدو كلا وحن ربالكين عموم هاد عليو غبرنر كا جاريسا يوفدي اللي بعنا ده يسمى ترداها إلا سعودي سفير رضا الدولة بها عن صاحب كنا هاي مرت الشرف تكلا دلك دي بدأ يجودها بالنوبة تمد شدوا كلا وحى مما هاد علينا يا جودي قوان قابضة مددي هوشا سعودي مسؤولية دوين بلارن هاي بعد شدوا كلا ما هاد قارو علينا يا إذا ما بقلب كسيدة وصورة جلي إنه دعوة حفلة أما أن كل دعوة أما أنك سوق بقبودي سيدو كلاو عن ربعين عالقو قم هاد علي فنانين تهو بلده وابري بنتلان فنانين تكال دلك دبدي سنوغي بيد صحافة ودور مهيمة لهي سيدو كلاو على مسار كوحو أبوري فرصد آد قالوا ويسوين مادين مدحدة الصوماليات نالك استيه جوغين تاسو دد كرر بنتلان شرف يكرامو غيرو أهيد اسلاماركاز نعبورتي فرصد آد وين oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada kulmaan waxa kulamadaas muddadii uu socday fursad ay la isugu helay in ay si gaar ah isku arkaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha shacabka madaxdii hore ee madaxweynayaashii hore ee دولة فدرالكا حسن الشيخ يو شيخ شريف سيدو كلا مدعوين ياشي هوري بنتلان مدعوين الدكتور عبدويل علي قاس يو مدعوين عبد الرحمن فرولة مدعوين كوحيين ياشي هوري يو قدوميها بارلمان كا دولة بنتلان رئيس الوزاري هوري صومالي مدعوين علي قيدي انتاس اوضن رمتي وعي موجيس الشركاس ومالنتي شلحي قب صومي waxaan looga wada hadlay marxaladda adag ee dalku marayo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada dalka looga wada shaqeeyo sidii dawladda Soomaaliyeed dib u dhiskeedi loo gaari lahaa meel wacan shirkaas wuxuu albaabada u furay in si qoto dheer loo wada hadlo iyadoo kulankii caleema saarka oo ay qayb ka ahaayeen ismada reer Puntland waxgarad abwaaliin iyo dad kale oo magac iyo maamuus kale bulshada Soomaaliyeed ay aad u soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed is-caafis guud uu halkaa ka dhaco maadaama fursad aad qaali u ahayd waxaa dadkii oo dhan isla qaateen ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed in wixii dadka Soomaaliyeed ku kala dhex jiray xal dhalin laga noqdo hore loo socdo dalka iyo midnimadiisa laga shaqeeyo runtiina waxay ahayd kulankaas kulan taariikhi ah oo garow ka qabsoomay oo Ilaahay u noo suuro geliyey kulamadaas guud ee madaxda maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isku arkeen wuxuu gobolhaar u noqday in kulamadii u dhexeyn jiray oo muddo hakad ku jiray kala qaybsanaan xagga ra'yiga ah darteed uu muftaax u noqday inay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxweynuhu ay kulan maanta wada yeesheen kulankaasoo loogu gobolhaarayay in la isku cafiyo waxyaabaha khilaafka shaqsiga ah lagu saaro danta guud ee dalka laga wada shaqeeyo howlaha iyo ajendayaasha dhabta u ah dowlad dhisidda si qoto dheer loo galo oo
aad loo lafaguro si loo gaaro horumar shacabka Soomaaliyeed ay ku laanoonayaan. Runtii arintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidii horeba u ahayd inay ka shaqeyso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqeynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo midnimadooda oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso, midnimada ka shaqeyso, dowladnimada ka shaqeyso, hore loo wada socdo, wixii khilaafaad ee shaqsi ah ee u dhexeeya meesha laga saaro cid walba ay tahay, ummaddana ay ka wada shaqeyso nabadgelyada meelna looga soo wada jeesto, sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed nabadiidkaana loo ciribtiri lahaa, dowladnimada Soomaaliyeedna sharciga iyo kala dambeynta loo ilaalin lahaa, horumarka iyo sidii dadka loogu adeegi lahaa lagu wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta wada joogto, kulamadii halkaa ka soo baxay inay ahaayeen kulamo dhiirigelinaya shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan, shacabka reer Puntland sharaf iyo karaamo u soo hoynaya, tusinayana inay diyaar u yihiin inay walaalahooda Soomaaliyeed la qaybsadaan wax walba. Maxaa yeelay inta meel ka mid a Soomaaliya ay dhibaato dareemayso, dhibaatadaas waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed u haysato. Waxaan rajaynaynaa beejkaas inuu beej cusub fur noqdo. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa in ay waxa dadweynuhu ka sugayaan sida ay tahay loo qaato. waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga RTV, Garoowe.